alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meel kastoo aad joogtaan idila-aantiin ood kala socotaan t v-ga qaaranee jamhuuriyadda jabuuti waxa aad ku soo dhowaataan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo aad kala soconaysaan t v-ga jabuuti warka caawa waxaan ku bilaabaynaa qodobadiisa ugu doorkaroon madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku soo laabmay dalka kadib markii uu ka qayb qaatay sharmadaxeedkii afrika iyo shiinaha baraadka caalamkan waxay dinhaynaa qaramada midoobey oo soo sheegtay in xabajoojin laga xadhigay kooxihii isku hayay magaalada tripoli ee dalka liibiya daawadayaal kuwaasiba ah qodobada ugu doorkaroon ee warka t v-ga qaran ee jamhuuriyadda jabuuti iminka ahaana waxaan u gudagalaynaa warkii oo faahfaahsan bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa waxa uu ku soo laabmay dalka kadib markii uu ka qayb qaatay sharmadaxeedkii ballaarnaa ee u dhexeeya qaaradda afrika iyo sidoo kale dowladda shiinaha kulan madaxeedkaasi ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda shiinaha iyo qaaradda afrika iyadoo shirkaasi ay ka qayb qaateen ku dhawaad 30 madaxweyne oo ka socday qaaradda afrika oo uu ka mid yahay madaxweyne geelle madaxweynaha jamhuuriyadda intuu ku sugnaa shirkaasi ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a hogaamiyeyaasha sida madaxweynaha dalka shiinaha iyo hogaamiyeyaasha ka socday qaaradda afrika oo kamid yahay paul kagame oo ah madaxweynaha dalka rwanda madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa markii uu ka degay garoonka caalamiga ee diyuuradaha ee jamhuuriyadda jabuuti si heer sare usoo dhaweeyey qaar ka tirsan xubnaha xukuumadda uu horkacayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya ciidamada jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa waxaa intii uu ku sugnaa magaalada beijing iyo xarunta dalka shiinaha oo kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a madaxda shirkadaha waaweyn ee dalkaasi shiinaha laga leeyahay waxaana ka mid a agaasimo hogaamiyaha shirkadda china ee bori j c l oo ah shirkad aada u ballaadhan oo iyada madaxa uu ka yahay mer hong chan kulankaasi madaxweynaha jamhuuriyadda iyo agaasimaha shirkadaasi ayaa waxa ay isla soo qaadeen fursadaha maalgashiya ka jira jamhuuriyadda jabuuti iyo xeerka wanaagsan ee jabuuti ay la wadaagto shirkadaasi wadahadalkaasi madaxweyne geel iyo madaxa shirkadaasi boli j c l waxa ay ka soo baxay in shirkadaasi jabuuti ay ka hirgeliso mashaariic xagga tamarta gaar ahaana tamarta dib isku cusboonaysiisa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane yonis cali geedi oo kulankaasi kadib warbaahinta maxalliga la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkaasi amuuraha lagu soo qaaday ee dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxa shirkadaasi boli j c l wasiirku waxa uu yidhi madaxweyne geelle iyo sidoo kale madaxa shirkadaasi waxa ay ka wada hadleen dhuunta aadka u ballaaran ee shidaalka ee isku xoraysa jamhuuriyadda jabuuti sidoo kale dalkaasi ee etoobiya kaas oo aada muhiim ugu abuuray labada dal xagga koboca dhaqaalaha ganacsiga iyo horumarka bulsho sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxa shirkadaasi shiinaha ee poli j c l waxa ay isla soo qaadeen buuri mashaariic kale oo xagga tamarta oo iyadu shirkadaasi ay danaynayso in ay ka maalgeliso amba ay ka maalgashato jamhuuriyadda jabuuti waxaana kulankan buu ahaa buuri mid u dhacay dowi heer sare ah agaasimaha guud ee shirkadda jabuuti ee korontada mudane jaamac cali geelle oo la hadlay warbaahinta kadib kulankaasi waxa uu macno dheeriya uu inaga siiyey mashaariicda ay ka wada hadleen madaxweynaha jamhuuriyadda ee sidoo kale shirkadaasi boli j c l mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya waxaana uu sheegay agaasimuhu in kulankaasi uu ahaa mid aada u muhiima iyadoo labada dhinacba ay ka wada hadleen buuri mashaariicda xagga tamarta hadday noqoto tamarta cadceeda iyo tamarta loo yaqaano eoliyeenka arrimahaasi oo dhan ayay ka wada xaajoodeen buuri madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxa shirkadaasi qaybo ka mid a hadalkii agaasimaha guud ee shirkadda e d d ee jabuuti waxaa ka mid a sidatan madaxweynuhu wuxuu qaabilay maanta presidentkii poli j c l ninkaas oo ah nin company aada u ballaadhan leh oo wax badan ka shaqeeya maanta waxa ay mataqanaa halkan isla meel dhigay in mashaariicda ay noo soo bandhigeen poli j c l inuu hirgeliyo iyagoo ka kooban rafineri central gaza mataqana gaaskii kale ee laga dhufinayay jabuuti ee etoobiya laga keenayay iyo gaaskii la biyeynayay mataqanaa sida biyaha intaa laga dhigi laa
la sameeyay ee boorkana loo sameeyay shaqadii oo dhan buu maanta uu bandhigay iyo in mashruucyada kale ee horumarka ee garab socda ee uu doonayo odaygaasi in Polygisel madaxweynaha ka muxuu madaxweynay ee sidoo horumarka wadanka uga qayb galo kaasina waa tuub madaxweynaha sida runta uu madaxweynuhu u bogay oo dhul ilaa 900 ilaa 1000 hektar ayuu ugu talagalay inuu ilaa dhowr iyo labaatan mashruuc inuu ka sameeyo waxa weyn uu yahay marka laga soo marka lagu daro muxuu ahaa projectiga gaaska in refinery halka lagu daro oo petrol ku safeeyaan oo baahida Djibouti iyo baahida Ethiopia ba isla u tafaqay tiraan arrintaasina waa arrin loo bogey aad buu mashruucyada madaxweynaha ugu bandhigay annaguna insha Allah waxaan barito laba waxaan tagaynaa magaalada ilaa Suujo oo madaxweynaha ay ah meesha ay degan yihiin ninkan madaxweynaha u waasiyo Polygisel oo si aan ula ambaqadno dhowr buruje oo xagga tamarta ah oo ku saabsan central gas oo ku saabsan eolian ee tamarta dabaysha oo ku saabsan tamarta cadceedda marka intaaba isla meel dhigana hadduu ilaahay yidhaaho oo sidii aan aanu hirgelin lahayn yaan ka shaqayn doonaa wixii aan kala seexayn oo kala seexan doonaa waxaan filayaa in ninkaasi mashaariicda uu waday inay hirgeli doonaan goor dhow sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geel ayaa waxaa kulamo kala duwan uu la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha shirkadaha caalamiga ah ee laga leeyahay dalkaasi Shiinaha ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa waxaa la kulmay agaasimaha guud ee shirkadda Shiinaha ee China Martian Construction Corporation oo waa shirkadda lagu magacaabo CCCC oo madax ka yahay Mr. Zhao Dialang shirkaasi ayaa waxaa ka soo baxay in labada dhinacba ay dardar geliyeen wada shaqaynta iyadoo shirkaddaasi ay hirgelisay tareenka cusub ku xira Djibouti iyo Addis Ababa waxaana hadda shirkadaasi ay ku hawlan tahay mashruuca dhismaha laba daarood oo ay ka hirgelin doonto jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan caasimadda kuwaas ayaa waxaa door muhiim ah ka qaadanayaan xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa uu la kulmay Mr. Hu Liuho oo ah madaxa shirkadda Tush Road oo mashaariic maalgashi oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha ka hirgelin doonta jamhuuriyadda Djibouti ugu dambeynna madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa waxaa la kulmay Professor Justin Lee oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha adduunka waxaana uu ka mid yahay guddiga la taliyaasha madaxweynaha dalka Shiinaha Mr. Xi Jinping isaga sidoo kale waxa uu yahay jaamici aad u qoto dheer oo ku takhasusay xagga dhaqaalaha madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale professorkaasi ayaa waxa isla soo qaadeen nidaamyada hirgelinta mashaariicda horumarka ee xagga dhaqaalaha kulamadaasi aad ka ballaarnaa ayaa waxa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda shirkadahaasi uu u dhacay jawi heer sare oo ay ka muuqato iskaashi wanaagsan ee u dhexeeya Djibouti iyo sidoo kale dalkaasi Shiinaha wararkii dalka daawadayaal ayaan bartamaha ugu jirnaa haddii aanu ku sii soconana wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Jabaan oo fadhiya jamhuuriyadda Djibouti kulankaasi ugu horeyn wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa waxa soo dhaweyn wanaagsan uu rajeeyay danjiraha dowladda Jabaan soo dhaweyntaasi kadib labada dhinac ayaa waxa isla soo qaadeen cilaaqaadka aadka u wanaagsan ee u dhexeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo dalkaasi Jabaan gaar ahaan xagga waxbarashada oo kor loo qaado kulankaasi waxa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha dowdayaal hadii aanu ku sii socono oo wararka dalka macadka daraasadka diblomaasiyadda ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa ka qabsamay kulan ay isugu yimaadeen ciidamada ka hawlgala jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan hawlgalka Atalanta ee nabad sugidda xagga badda waxana ahaa kulankaas oo ahaa mid looga hadlayay wada shaqaynta xukuumadda Djibouti iyo sidoo kale ciidamadaasi iyadoo shisheeye ee xagga amaanka badaha oo qaabilsan la dagaalanka burcadbadeedka wariyaha ka cabdib ayaa warar dheer iyo taasi ka faahfaahsan inoo ismarka markoo hore isugu soo dhawow balkulankaasi waxyaabaha lagu soo qaaday iyo maxaana ka soo baxay xogaga lagu magacaabo bariga Afrika marka magacu uga soo gaabiyo loo yaqaano AASF xiriir dowlale
wasaaradda arimaha dibadda ayaa qaban qaabiyay iyagu toobar aqoon isweydaarsi ah oo ka dhacay macadka diblomaasiyadda ee wasaaradaasi. Toobarkaasi isagu waxa uu ka qayb galay ahayd agaasimaha guud ee u joogan irada agaasimaha guud ee xoogaga barigaasi Afrika mudane Cabdullaahi Cumar Buux agaasimaha wasaaradda arimaha dibadda ee dhinacyada arimaha dibadda agaasimaha waaxda xiriirka iyagu labada dhinac iyo mas-uuliyiin dhalinyaro ah oo ka kala socday wasaaradaasi arimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka wasaaradaasi. Ujeedada aqoon isweydaarsigani waxay ahayd in la abuuro xog ururin dhinacyada iyagu ciidankaasi reydka metela iyo xogaga barig iyo kuwa ka tirsan iyagu xogagaasi waxay qabteen iyagu shaqo lagu soo bandhigay kulankaasi oo xagga ciidankaasi ka howlgala gobolka. Qaar badan oo kamid ah madaxda iyo khubro ayaa iyagu lagu wareystay xaaladaha ciidamadaasi ka tirsan xogagaasi iyo qoysaskooda iyo howlaha u qorsheysan. Waxaa xusid mudan in xogagani ay yihiin kuwa iyagu ka shaqeeya sugidda amniga ee bariga Afrika iyo isku jira ciidanka qalabka sida iyo boolis iyo kuwa reer ah oo kulankaasi waxa uu xoojinayaa wada xaajoodka ee ka dhexeeya iyaga iyo sidoo kale waxay abuureysaa faham fiican u dhexeeya dadweynaha iyo iyaga dowladahaasi xogaga ka tirsan Nasro. Mas-uulalkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in kulankan saddex qaybood uu kala ahaa militariga, booliska iyo ugu dambeyn kooxaha raidka iyagu matalay waa qayb oo ka mid ahaa kuwa u joogay iyagu kulankaasi. Waxaan maanta isku imannay buri waxaan u joognaa waa qaybta raidka iyadu ee mas-uulka iyagu ka ahaa qorsheynta tababarada iyo u dirista beerada khabiir ah oo ka shaqeeya howlaha nabad ilaalinta. Howlgalka qaybtani waa in ay bixiso warbixino faa'iidooyin buuxa xambaarsan aanan ahayn oo keliya maaraynta qaab dhismeedka rabshadaha laakiin sidoo kale falanqeeya sababaha asaasiga ee iska horimaadyada iyagu dhaliya. Mas-uul kale isagoo halkaasina ka hadlay waxa uu sheegay in markaasi aynu dhigayno biri in aanu ka wada hadalnay howlaha ku wajahan jaankooyinta ku saabsan awoodda Jabuuti dhinaceega iyadoo ay xagga ciidamadaasi xogaga bariga Afrika. Waxaan uga mahadcelinayaa buri agaasimaha isagu oo madaxa ka hayadin oo ku jira dadaal xoogan oo qaaday hab la isku raaci karayo buri oo ku wajahan saddexdaasi qaybood aynu korka kasoo sheegnay. Waxaanu markaasi iskugu imanay buri todobaarkan si loo xoojiyo awoodahaasi looguna hordegla aloona qaybta milaabiri aqoonta guud ee ku wajahan ciidamadaasi. Waxay sidoo kale ku lug leeyihiin geedi socodka iswaaf ku wajahan yahay buri aqoon isweydaarsigini geedi socodka iswaafajinta howlaha xoogagaasi dhinacyada siyaasadaha wadamadaasi xubnaha ka mid uga Afrika si loo fududeeyo isdhexgalka iyo xoojinta wada xaajoodka shaqaalahaasi markaasi ay uga shaqeeyaan wadajirku. Weliya maka cabdi aad baan kaga mahadnaqaynaa dawadayaal. Waxaan kusii soconaynaa akhbaaraadka xagga dalka iyadoo wararka caalamka qaybaha idin hayno. Xagga dambe aad idin imaranaya ka mid tahay qaramada midoobay oo soo saartay warbixin sheegaysa in Tripoli kooxihii ku dagaalamay xabad joojin la dhex dhigay oo taasi ay tahay inay dhaqan geliyaan, iyo warar kale oo Jabaan iyo Suuriya ku saabsan kuwaas oo dhanna xagga dambe ay yihiin, balse waxaan kusii soconaynaa wararka dalkan. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya dalka Sacuudiga mudane Dayac Cadiin baa makhrama ayaa waxaa kulan ula qaatay agaasimaha guud ee macadka daraasaadka diblomaasiyadda ee dowladda Sacuudiga oo ah Dr. Cabdallah Asalama. Kulankaasi labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka Jabuuti iyo dalka Sacuudiga, gaar ahaan cilaaqaadka labada macad diblomaasiyadeed ee Jabuuti iyo Riyaad. Kulankani ayaa waxa uu yahay mid sidoo kale lagu soo qaaday heshiiskii sanadkii aan soo dhaafnay dhex maray labada macad diblomaasiyadeed Jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi Sacuudiga, iyo sidii loo dardargeli lahaa wada shaqaynta labada dhinac. iyadoo ay la xidhiidho sanad dugsiyeedka cusub ee 2018-2019 iskuulka International of Africa ayaa waxa uu qabanqaabiyey kulan dhex maray mas-uuliyiinta iskuulkaasi iyo waalidka ardayda wax ka barataan iskuulkaas. Kulankan ayaa waxaa labadaasi garab ay ka wada sheekaysteen marka ugu horeysaba in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa waalidka, mas-uuliyiinta iyo barayaasha ee dugsigaasi. Waxaana kulankaasi labada dhinac ay ka wada hadleen sidoo kale waa isla soo qaadeen xoojinta waxqabadka ee xagga baridda iyo tabinta culuumta ee loogu talagalay ardayda ku jirta amba wax ka baratan ee dugsigaasi School International of Africa. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid la iskugu diyaarinayo sanad dugsiyeedka cusub ee hadda dugsigaasi uu bilaabi doono.
dhaqtarka caafimaadka ee gobolka Cali Sabiix ayaa waxa ka soconaya barnaamijka dig ururinta ee sida mutadawacnimo ay uga qayb qaateen qaybo ka mid ah bulshada rayidka ee gobolkaasi Cali Sabiix. Ilaa hadda sida ay isku soo warramayaan mas-uuliyiinta dhaqtarkaasi ayaa waxa ay noo sheegeen in dad fara badan si wanaagsan ee digooga ay ugu deeqeen dadka bukaanka ee ku sugan xarunta caafimaad ee gobolkaasi Cali Sabiix. Barnaamijkan ayaa waxa ay isla kaashadeen wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Jabuuti, magaasimka dhaqtarkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolkaasi Cali Sabiix. Munaasabadda dhigbixintana waxaa u joogay guddoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Cali Sabiix iyo sidoo kale kusimaha amba ku xigeenka prefiga gobolkaasi Cali Sabiix. Dhigbixintan ayaa waxa ay tahay tallaabo dadka halkaasi dhiig uga dhiibay ee ay ugu talagaleen dadka bukaanka sida wararku ay sheegayaan. waan baaqi way ugu horeeyaan mas-uuladii in Cali Sabiix oo halkan ila jooga oo aad ugu mahadcelinayo oo si fiican noola qabqaabiyo nooga soo noola qabtay qarbi dad badan oo dhiigay imika la shubay wayna socon doontaa arrinkan oo maad aragtay toddobaad dambe socon doontaa dhaqtarka Cali Sabiix qalabkiisii u dhan yahay haddii wixii dhiigga lagu qaaday haddii dhiigga wixii lagu kaydinay ay tahay dawadayaal wararka gobolkaasi uu Cali Sabiix haddii aanu ku sii socono shaqaalaha xafiiska diwaanka ee gobolka Cali Sabiix oo kaashanaya ciidamada qalabka sida gobolkaasi ee BIAS ayaa waxaa gacanta ku dhigeen 12 jawaan oo chaad ah. ciidamada ayaa waxaa gacanta ku dhigeen kadib markii ay sameeyeen howlgallo ee baaritaano kala duwan oo ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ee gobolkaasi Casadooga. jaadkaasi ayaa waxa ay sheegayaan waa xafiiska diwaanka ee gobolkaasi Cali Sabiix in dad ay qabasiyeen wararka cadeeluna haddii aanu imaano kadib markii lasoo gabagabeeyey ciyaarihii ka soconayay ee deegaankaasi Cadeelu ee gobolka Tajoora ayaa waxaa dhalinyarada gobolkaasi Tajoora gaar ahaan deegaanka Cadeelu ay si wanaagsan uga mahadnaqayaan ururka EBA iyo sidoo kale xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo sportiga sida wanaagsan ee gobolkaasi loogu qabanqaabiyay ciyaarahaasi iyadoo sidoo kale u mahadceliyeen ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Jabuuti tallaabada ay ku xoojiyeen ammaanka muddooyinkii ay socdeen ciyaarahaasi ee ka dhacayay deegaankaasi si cadeel oo ahaa cadadkiisii 10aad iyadoo arrintaasi una la xidhiidho ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay taageero u fidiyeen dadka ku nool tuulooyinka aadka u yar ee hoos yimaada deegaankaasi cadeel oo aan jawigu oo ahaa sida ay sheegayaan dhalinyarada ee deegaankaasi cadeel oo ka qayb qaadatay ciyaaraha in si aad ah ay ugu bogeen ciyaarahaasi isdhexgalka bulshada lagu xoojinayo. waa hooy aan ka dhisna laga yaaba dhowr sano kadib inaan anagu dhokan aan ka dhisna aqalo insha Allah aad u khayr ilaadeyo anoo la yiraahdo Zakariya Cali Ciise wala garanay si raac Cali Sabiix waxaan leenahay dhamaad aragti aad iyo aad ba walaashu dhawees fiican baan soo subiyowada haday yihiin raac Cadeelu aad iyo aad baan ka leenahay waad mahadsantiin baan leenahay waxaa ba oran lahaa anoo haddaan saa warka dadka Itoobiya iyo dhanka waxa kaga baxaya inay kusoo xagaa baxaan ba aan dhuka saa u qabuubo si fiican noo soo dhawaysay oo weliba soo dhawaynteedu ay tahay hooyo aabo dhalin intaba annagu mas-uuladiina wallaahi aan ku faraxsanaho hawl waxaan qaban lahayn in isugu ilaahay ayagu naga qabteenba dixiem edition maanta waxa weeyaan wax cajiib ah xaggan ka dhacaya wax ma aragtay magaca dhalinyarta walaaltinimada ay ku salaysan tahay iyo xaggan ka dhacaya waxa waad yaabaysa magaalada ilaa meeshii laga soo geliyay ilaa meeshii ciyeelku seexanayeen dad baa sidaa u tugnaa dadkaasoo maarka hooyooyin aabayaal dhalinyar waxay qofba uma kala harin waxa weeyaan mahadnaq weyn baanu celinayaa maaragtay magaca guddida organisationga dadkii reer Cadeelu ee sidaan loo soo dhaweeyey. sidoo kale gaadiidka taksida ee Jabuuti ayaa waxay yihiin mid door muhiima ku leh isku socodka dadweynaha ku nool caasimada jamhuuriyadda Jabuuti balse gaadiidkaasi ayaa waxaa yihiin oo muddo ka dambe laga arkay in qiimaha loo yaqaano taariifka ee lagu raaco ay tahay mid ninba sida uu doono ama taksiga iyo keliyagiisu ay ku heshiiyaan oo sidaas waxay ku kala qaataan taasoo hadda dad fara badanna ay sheegaan in qiimahaasi ayna ahayn mid suurtagal ah balse taksiyaduna geestooda waxay ka hadlayaan in qiimahaas si uu yahay mid la jaan qaadaya arrimahaasi oo dhan warbixinka ku waramaysa waxay noo soo diyaarisay oo soo jeedinaysa wariye roodaahir ee baldaawade la socod wanaagsan.
taksiyadan waxay ka mid yihiin gaadiidka dadweynaha ee sida aad loo isticmaalo ayagoo suura gelinaya fudaynta isku socodka dadweynaha iyadoo muddooyinkan ugu dambeeyay taksiyadu si aad ah loo daneeyay tira ahaan kordheen taasoo la xidhiidha hor u socodka dhaqaalaha iyo ganacsiga dalkeena taksiyadani biira ayaa waxay qaarkood ay tixgelin xuquuqda dadka adeegsada taksiyada gaar ahaan qiimaha lagu raaco haddaba waa kuwan qaar ka mid a darawallada taksiyada oo nooga warramaya taariiftii laanay katrafaagii la sameeyey iyaan ma aragtay ilaa imika aan ku qaadnaa laakiin taariif go-an ma jirto dadkana ma aragtay heshiis umaan ku qaadnaa laakiin wax taariif ah oo laanayka tarafaagi gaaswaalku markuu 30 faran ahaa kii baan ku shaqaynaa ilaa imika taariifka uu 80-kii baa ugu dambeysay wax taariifu dowladdu ay hoos u eegto magaaladu intan maahayn beryahaas waxay ku joogtay sasacood ay ku joogtay ahayd magaaladu beriga maanta waa ilaa bikafaa bay gaadhay magaaladu magaalooyin aan jiri jirin baa jirta wax nidaama iyo wax xeera wax taariifa wax uma baannakii dadku ku heshiinaa laakiin wax maanta u degsan oon ku kala baxaynaa ma jirto dadka qaarkood waxaad qabatiin waxay ku odhanayaan keen taariifkaaga bal waxaad doontaba waan ku siinay marka waxaan leenahay waxaan sharciyeysan oo dowladdu ay noo hagaajisay oo noo eegtay oo waxaan u qalanay iyo wixii magaraansaay aan isla inaan isla aragnay oon u baahannahay yaan doonaynaa dowladdana yaan weydiisanaynaa iminka ahaan dhib badan baa ku qabnaa tagsiga dadkii shaqaalihii dowladda oo ku soo biiray oo qiimihii tagsiga aada u jebiyey marka wallaahi dhibkaasina waa way jirtaa dhibka kale waxaa jira oo tagaasida lagu hayo baarkiinada darawallada baabuurta tagsiyada ayaa waxa ay ka cawdeen in qiimo gaar ah ay lahayn ayagoo u baahan dib u cusboonaysiin xagga taariifka tagsiyada waxayna qaar ka mida ay noo sheegeen in hadda waqtigii loo dhigay taariifka ay muddo dheer kasoo wareegtay guud ahaanba tagsiyada oo ka mid a adeega bulshada ee xasaasiga ah ayaa waxaa looga fadhiya in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamyadii u yaalay weli raba daher aada bay umaadsantahay sida wanaagsan ee nooga soo egtay warbixintaasi ka warramaysay ee xaalka tagsiyada ee waqtiyadan ee daawadayaal qodobkaas baa ugu dambeeyey warka xagga dalka iminka ahaana waxaan soo leexanaynaa ikhbaaraadka caalamka iyo wixii kasoo kordhay dunida xagga wararka maka cabdi mar kale kusoo dhawow ee dalka liibiya qaramada midoobe waxay sheegaysaa in xabajoojin la dhex dhigay kooxihii ku dagaalamay magaalada tripoli ee dalkaasi liibiya iyadoo todobaadkii aan soo dhaafnay ilaa hadda dagaalo qaraad ay ka soconayeen qayb ka mid a magaaladaasi tripoli maxaad inoo haysaa qaramada midoobey waxa ay sheegtay naasro inay kooxaha milishiyaadka ah ee iyagu todobaadyadii ugu dambeeyey ee ku dagaalamay magaalada tripoli ee heshiis iyagu xabadjoojina ku gaadheen todobaadkii hore mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda tripoli ayaa waxay sheegeen dagaalada gudaha magaaladaasi ka socda dhowrkii todobaad ee ugu dambeeyey inay ku dhinteen ilaa iyo dad gaaraya 50 in ka badan 1800 oo qoys kalena ay ku barakaceen todobaadkii horena waxay gaareen baheed heshiis xabad joojin ah oo kaasi saacado un kadib la jibiyey dowladda ay qaramada midoobey taageerto ee tripoli ayaa arrimahaasi ayaa waxa ay sheegtay in maleeshiyaad dowladda iyagu kasoo horjeeda ay haystaan magaalooyin ka tirsan tripoli oo gacantooda ku jirta ergeyga qaramada midoobey ka socda isagu waxa uu ka hadlay heshiiskaasi xabad joojinta ay wadaan waxaana uu sheegay in heshiiskaasi in heshiis shalay haddaba la gaaray mid labaad inuu soo afjari doono kaasi dagaalkaasi u dhexeeya labada dhinac laguna badbaadin karo dadka reedka ah iyagu ku barakacay nasro qodobkaasi haddaanu ka imano iyadoo laga cabsi qaba in dagaalo aada u qaraada ay ka dhacaan magaalada idlib iyo gobolkaasiba ayaa waxaa lagu soo warramaya in ciidanka ruushanku duqeymo ay ka geysteen qeybo kamida deegaanada gobolkaasi idlib ruushku waxa uu sheegayaa in kooxo argagixisada duqeyntaasi uu la batmaansaday maxaa kasoo kordhay ilaa iyo muddo 20 cisho laga joogo diyaaradaha ruushku waxaay duqeeyeen meelaha koonfurta iyo galbeedka ee idlib ee gobolkaas caasimada suuriya iyadoo ciidamada dimashikna ay gees kala wadaan weeraradaasi qaramada midoobey waxaay walaac weyn ka muujinaysaa weeraradaasi iyo maraykanka oo ku kulmay isagu shir golaha ammaanka jimcihii madaxweyne trump waxa uu uga digay suuriya ruushka iyo iraan inay kasoo horjeestaan waxa uu ku tilmaamay masiibo binaadantinimo ergeyga qaramada midoobey ee suuriyana
ugu baaqay Ruushka iyo Turkiga in si degdeg ah ay uga hadlaan dhibaatadaasi oo ay ka hortagaan dhiga ku daadanaya ee dalkaasi Suuriya. Turkiga waxa uu geeska la isagu xoojinayaa ciidamo hubaysan oo uu geeyo xuduudaha koonfur galbeed ee dalkaasi Suuriya. Waxa uu muuqatay inay diyaar u yahay in uu soo farageliyo arrimahaasi si loogu hortago qulqulka cusub ee ka dhalan kara qulqulka cusub ee dhahday qaxootiga Suuriya ka dhalan kara ee weerarradaasi Nasro. Ugu dambeyn daawadayaal, qodobka ugu dambeeyay waxa uu yahay dowladda Japan haddii aan tagno wararka ku saabsan ee duufaanta lagu magacaabay GB ee ku dhifatay dalkaasi Japan ayaa waxa lagu soo warramayaa in saameyn ay ku yeelatay dalkaasi Japan. Maxaa soo kordhay? Duufaan xoogan ayaa ku dhufatay jasiiradaha iyagu koonfur galbeed ilaa iyo waqooyiga dalkaasi Japan, halka sidoo kale la sameeyay bixiyay ilaa iyo 400 qof oo iyagu ku nool goobaas, waxaana geeriyooday ilaa iyo 10 qof oo duufaankaasi uu ku dhakaga jiray, halka 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen sida ilaa iyo hadda ay wararku sheegeen. Waxaana waxyeelo badan uu ka geystay duufaankaasi goobahaasi uu ku dhuftay. Duufaankani ayaa khasaaro xoogan isagu uu gaarsiiyay gobolkaasi la yiraahdo Osaka, gaar ahaan sida uu sheegay ra-iisul wasaare Shinzo Abe oo ballan qaaday in dadaalada ugu badan ee wax looga qabanayo xaalada halkaasi uu ka dhaliyay duufaankaasi hadda la bilaabay oo wax lagna laga qaban doono weri arrimahaasi. Wariye Maka Cabdi, aad baan kaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee akhbaaraadkaasi caalamka aad nagala qayb qaatay aad usoo tabisay daawadayaal. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey ee dalka Japan ee war waxay dalka dibadda naga soo gaaray. Warka waxaa idin akhrinaya anigu Anas Cumar. Warka war labada intaan isku iman doono waxaan iga tageynaa idil ahaantii masaasiyo nabadgelyo.